وكاجا ما دلنا يا دقن يدل شربات بعد كذا ما دلنا يا هذا ما عرفت ورجعنا على ان كذا ما دلنا يا ورك وين كنت دقمة الدور وكل هي دقمة عمل جود أها أن شغوين كتسع ضحين وطنك كل سوق هو بكرم أها وعلى خبر هواين كمير بستي شو هواين كصومالين حاسها أن دقمة عبد وهواين خاضو أن وهواين آدي آد شكور كرن حق سحرنا شاء يجا أهان ما مل خاضو كحرن واش خاضو كحرن وحكينا سن من ماذا أي مديسين بكينا سن تسمع ركرا أها واقرتي وحد قيب كقادتين قرمتكي لو في ديناي ولا لها خاتمة أو لباتو إن بدن كلاكول ماي ما عملكو سومالي لان أو إن بدن دو قيمة كوة دي بل كوارم قرمتكاسي يسداد أو بلودين يسداد حكوسو قارسيسين مغالا دلا سحانو قرمتكاسي قرمت وحو أحا een aad aan uga qayb qaadanay waxaana ka hoos gareeyay inaan ka qayb qaadan anaga markasta waxaan taageernaa een minimada Soomaaliyeed baan taageernaa haddana waxaan taageernaa een dadka la dulmiyo ayaan taageernaa oo dulmi baa lagu hayaa laascana waad garan ka dhaa wixii dulmi ku socday aad iyo aad iyo aad baad u garan ka dhaa marka dabcan meel kasta oo Soomaali joogto oo la dulmiyo anaga ka gabdha ahaan reer caabud waxaan jecel lahaa inaan ka qayb qaadano marka insha Allah bismi Allah kariim taasna Soomaalida waa ka warqabtaa in halkaas ay qaatamo lagu dulmiyay een dulmigaas aan ka jawaabeynay anagu hadda aan ma aragtay dadka soo la dulmiyay waa ka jawaabeynay insha Allah bismi Allah kariim oo Soomaaliya waa gartay ee gurmadkaasi kadib Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo ah ee safiirka arimaha bini aadantinimada Soomaaliya ugu magacaaban madaxweynaha Soomaaliya waxa uu idinku dhaliilay inaad ka gaabiseen arimaha amniga Soomaaliya iyo dagaalka lagu jiro ururka Al-Shabaab oo aydinaan qayb ka qaadan maxaa ka jira wallahi kelmadaas aad aan wax lahayn kelmad ma weyna masuul oo ku hadla ma aha waliba masuul sharci ah aad iyo aad aan ugu xumahay een meel kasta Soomaaliya wiilashada ku dhimanayaan wiilashayadii wabxa iyo een caws wariye waxay ku wada leelayaan iyo een meelaha la yiraahdo dhamaan meelaha asan bay ku leelayaan iyo dhamaan galmudug iyo ka hoosba marka aad baan wax ma warkaas inuu yiraahdo oo taageerada gabdhuhu bixiyeen oo maamulkan la dulmiyo ay ku taageereen inuu ka hadlo waa gartay gudoomiso siyaasiga waxa uu afka uu ku adkeeyay $62,000 in haweenka kaliya ay soo gaarsiiyeen khaatumo arrinkaasina uu yahay arrin laga xumaado idinku sidee u aragtaan marka anagu waxaan u aragnaa dee warkiisa waxaan kama soo qaadayno oo waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo shaqooyin badan oo loo baahanayn baan qabataa marka hore aduu isu saxbaan leenahay talabaad 62-daas kulana waxaan dareemaynaa inay ka carud ahaan aad u yarayd baan dareemaynaa because wax ka haweeneyn marka Cabdiraxmaan waxaan leenahay shaqooyinka qaldan oo qabataa aduu isu saxbaan leenahay gabdhaha caabud waaqna anaga ka xaalmarina ka gudoomiye ahaan anaga ka xaalmarina gabdhaha caabud waaq waajib ay leeyahay in bay qabsadeen insha Allah jawaabtiisana iyo gabdhaha Soomaaliyeedba jawaabti sara waxaan u deynaynaa kabtan Ayub siyaasi kale oo ka hadlay ma jiraa anaga noocaas kale siyaasinta nadu ma jawaabaan waa gartay arimaha bini aadantinimada Soomaaliya uu ku magacaaban yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur sida waa aragtaa in uu shacabka Soomaaliyeed arimahaasi uu ku matalo wallahi walaashay gacadiisa Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur asaga bistool isla dhacay asaa isdilay Soomaaliya marqaati bay ka tahay sababtoo ah wuxuu ku magacaawnaa qiyaabi ugu muhiimsan oo la rabo inuu qabto waxaa la rabaa inuu ka qabto maxuu ahaa taqaatumo oo dulmanayd oo BM lagu garaacayay oo la burburiyay oo shacabkii iyo caruurii laga laayay marka gargaar buu ku magacaaban yahay gargaarkiisu wuxuu ku kooban yahay saan qiyaasay anigu Muqdisho ku kooban yahay marka aad baan waxba waa nasiib darro mas'uul intaa hawl ay qabeen haya haddana fursadihii asaga looga baahnaa inuu ka shaqeeyo way haddana inuu gabdho maxuu ahaa yeeto gaarsiiyo qaatumo oo maarta cambaaray aad baan uga xumahay insha Allah Soomaaliya dadan dheer bay u leedahay waana la cambaarayn doonaa waa gartay gudoomiso marka laga yimaado arimaha cabud waaq iyo taakulada khaatuma aad gaarsiiseen ma jirta marar badan gurmada kale aad u fidiseen shacabka Soomaaliyeed gobolada kala duwan jooga oo soo gaaran dhibaatooyinka dad isku duulayo kale oo islaynayo kale kama qayb qaadan laakiin dadka la dulmiyay sida qaatumo kale meeshaan ku arnay meel kasta meeshaan meel Soomaalida haato waan ka qayb qaadanaa de waana waajibna saaran qof la dulmiyay oo madluuma inaannu maaragtay aan u gargaarno marka way dhacdaa inta badan shacabka qaatumo
يا شعب الصومالي بفرينتا أدري وحي تهين شعب قاتم هورتا وحن لاي واد قوليستين مادام عددك إذن قراعي إستاك عسين آذا قوليستين إيقنا واد شعب الصومالي ماتشر مرحبنو إن إدبات السوقارتو وحن لاينا حدود الليل هين حدافينا هدي أد شعب الصومالي وقدبتان وظلمسان وآدان شعب الرئيس الصومالي لأن قلوه لقدبتان وحال لغندونا إنا مادد كلفتكين إذن عبارينو sida daraadeed meeshii noo kuu ekaada maamulkiina allah idin idigaliyo adkaysta midnimadina la xoojiye soomaalina saa u jeceshiin oo midnimada soomaali uga shaqeynaysan calanka soomaali u wataan la idin kugu dilayo ka dhabeeya midnimada kula dardaarmaya soomaalina waxaan leeyahay midnimo iyo guul allah idin siiyay lay meel kasto raas cabsi iyo raas kambooni ilaahay waxaan uga baryayaa midnimo iyo israac iyo hal calan iyo hal madaxweyne insha allah bismillaahi kariim adeeg mareeg swip account ee bangiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uu ku suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay